kusimaha madaxweynaha ana madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa madaxtooyada dowlad goboleedkaasi ku qaabilay wafdi ka socda hay-adaha qaramada midoobay ee Soomaaliya, kuwaasi oo kala ahaa IOM, WHO, UNICEF, UNHCR, OCHA, WFP, UNDP oo howlo shaqo u tagay magaalada caasimadda oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Kulanka waxaa goobjoog ahaa wasiirada Galmudug iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedkaasi. Waxaa hay-adaha kala duwan ee UN-ka ay la wadaageen baahiyaha kala duwan ee ay qabaan isla markaana ka jira deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug. Mas-uuliyiinta ka socday hay-adaha kala duwan ee qaramada midoobay ee maanta booqday Dhuusamareeb ayaa sheegay in markan Galmudug u soo jeesteen shaqo badanna ka qaban doonaan guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedkaasi. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedkaasi Galmudug, أحمد شريف فلقله وكور بحيي. أحمد شريف فلقله وزير كور فافين تقل مدوع يا كور بحيي النحر كشركا يقرض بدأ هو وين إسلام مال دجان وفدي خرم مدى مدوبة يوم ما لحد قل مدوب. بحول كل كور كوسة دوي هذا إن قل مدوب زيارة هاي وحقا بشو تدجان نبضة هي تدجان أضيارة إن وحلاق غبطه بهي هجرة أنا أشرح هاي بهي هجرة أسوي أم هذا عليي هذا أول قل مدوب وحقا غبطه kuwa hadda yibin ku booriyay inay dardar galiyaan waxqabadkooda ayaguna waxay aad iyo aad iyo aad ugu farxeen deganaanshaha iyo nabadda dawladda Galmudug iyo si sharafta ay loogu soo dhaweeyay deegaanka waxaana ballan qaadeen inay hadda yihiin gurmad ayagoo kala duwan xarunta ugu sareysa ee UN-ka ismiheeda dhawaan la bilaabi doono hay'aduna dhammaantood ay aqbaleen hawsha u yimaadeen dardar galin doonaan Galmudugna ay noqon doonto meel wixii xaq u lahayd ay heshay maadaama ay ku mutaysatay dowladanaaga midnimada nabadda iyo inay tahay maamul aad diyaar uga ah wax la qabto marka maanta sidaas ayuu ahaa kulanka iyagu wuxuu ku soo gabagabeeyay shirkaasi guul iyo gacmo buuxa ayadoo hay-aduhu wasaaradaha qaarkood si goor-gooni oo arkeen oo baahiyahooda uga soo qoreen si guudna Galmudug looga hadlay waxaana dhammaanba shirku uu ku soo gabagabeeyay si guul عمر جوحر بين تسيتي.